wanaagsan idin ahaantiinba ikhtiyaarta hawada nagala xididhaayo oo mar kale iyo barnaamijka nifaaqidaada wararka qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa dhambaal lagu qeexay colaadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya u gudbiyay dowladda Mareykanka sidoo kale ciidamada TPLF ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Alamata ee gobolka Raaya ayadoo ciidamada xamaarada Eritreanka oo isku dhanaad iyo xogaga TPLF halkaas ku dhaxmarayo dagaal aad u culus faaraya militariga dalka Itoobiya ayaa sidoo kale wali dagaalkooda ka soconaya nawaaxiga Bahar Dar waasmada deegaanka xamaarada ayadoo Itoobiya ay wajahayso dagaal aad u culus oo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu aad uga dayriyay gobolka Nagab ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga diwaan geliyay 4,327 qof oo ay xasuuqeen ciidamada dowladda Itoobiya bilahii iyo sanadadii ugu dambeeyay qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uga qayb geli doona kulamada madaxda midowga Afrika urur galeedka IGAD shirarkan ayaa waxaa hor yaalla ajendayaal aad u culculus oo ay ka mid yihiin rabitaanka Itoobiya ee badda Casa Soomaaliland ayaa ku celcelinaysa inay hawadeedii duulista ay soo celisay Soomaaliyana ay ka maarantay iyadoon dhowaan ogeyn inay diyaarada ka soo kala kacay Jabuuti iyo Imaaraadka khalkhal la geliyay lagana hadlay magaalada Hargeysa iyadoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay gabi ahaanba hawada ka saartay aynana saxday hagitaankii saxda ah ee magaalada Muqdisho heshiiska dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa xaaladdiisu aad u adag tahay iyadoo maamulka Soomaaliland ay aad uga dayrinayaan kulamada Addis Ababa ka dhacay iyo waxyaabaha laga soo saari doono qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gori Gori uu soo dhowow warkeena ayaan u gudagalaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa dhambaal siyaasadeed u taageero ugu raadinaya rabitaankiisa badda cas wuxuu u gudbiyay dowladda Mareykanka barnaamijkan waxaa lagu qoray Itoobiya laba mid may maraysa in ay badaha cas ama badda cas ee Soomaaliya ay tagto oo inay qabsato iyo inay dagaal ahliha oo wajiyo badan leh oo dhici kara inay Soomaaliya iyo Eritrea iyo gudaheedaba ay iscunto lana garan in geeska Afrika meesha uu ku dambayn doono Itoobiyana inay burbur qar ka saarto iyo inuu halaag geeska Afrika ka dhaco dowladda Mareykanka labada mid uu doortay inaad nagu taageertaan badda cas oo Soomaaliya aad ku barash garaysaan inay barnaamijkaasi ay aqbasho iyo in aan dagaal aan la mahadin doon aan qaadno labada mid doorta la hor dhigay dowladda Mareykanka dowladda Mareykanka way ka fikiraysaa talaabada Itoobiya qaadisada warta horta sida waa maasan tahay Itoobiya talaabada ay qaadaysay iyo codsiga Mareykanka u direyso in waxba kama soo bedeli doono in arinta Soomaaliya maadaama Mareykanka hore uu taageeray laba jeer oo kala duwan ay wuxuu ku taageeray in Soomaaliya ay saxsan tahay dhulkeeda badeedana ay tahay lama taabtaan hadda Mareykanka marka la intoo hadlo ma dhihi karo Itoobiya waa saxsan tahay badda hadalto caalamka dhan ayaa ku soo jeesan doon arinta marka suuragal ma ahayn Mareykanka hadii la yiraahdo matalan Jabaanka oo kale meel ayuu kala leeyahay xuduud Mareykanka hadii la yiraahdo suuradda Jabaanka xuduud kala leedahay Jabaan aas kale Mareykanka uma yeeray marka waxaa dareemi kartaa in arintaas ay tahay arrin fashila waxba kama jiraan ah in Abiy Axmed hadduu ku celceliyo Mareykanka in dhulkaas ayaan tagayaa inays waxba u suurageli karin hadii Itoobiya burburaysana Itoobiya ayda u taala hadii joogaysa markaas aysan burburayna ayda u taala laakiin u malaymaayo heshiiskan iyo waxaan hor dhigay Mareykanka inaysan u suurageliin ayaan aaminsanahay maadaama Soomaaliya dagaal ay ka xigto wadamo difaacaya baddeeda dhulkeedan ay haysato sida qadar sida laxaan qadar dhaqaale bixin doonto masar oo ayadana sanad military bixin doonto nimankeeda turkiga oo si toos ayaga amniga ula wareegay eritrea oo ayadana oo sanad military ka bixin doonto waxaas oo dhan markaa qiimeysid waxaa dareemaysaa in Itoobiya ku fashilantay dhulkii iyo baddii soomaaliyeed meel cilaan ay taagan tahay marka haddii Mareykanka oo la yiraahdo in Itoobiya waa burburaysaa ama maxali la dhul Soomaaliyeed ha qaadato Mareykanka ma yeeli doono sababtoo Mareykanka wuxuu ka mid yahay wadamada mustaqbalka danaynaya inuu maalgashto Soomaaliya Soomaaliya waxay u baahan tahay maalgashi weyn xagga markaa u fiirisa xoolaha xagga maxali la shidaalka xagga qudaarta xagga kalluumeysiga intaasoo maxaa la dhahaa dakhliga ay Soomaaliya haysataa qofka Soomaaliga maalinta gurigiisa isagoo joogo qof kasto aad cunug yar iyo nin weynba $57 ayaa ku soo aadaysa iyo dhibicyo sentiyaal
قف كست أو سوماليا تاسو مركز عقد سنة ساعة إن اسم باه جري دونين قف ك ما أنت معني كرا إن كنت أنت دو دار يدرد معني كرا قف سوماليا ما أنت قف ك ما أنت سوماليا وح بدن أو الله قف ك العو قصير يتون دار كفر مركز واحد ريم كرت سوماليا دخل جدا إنه كوف ليه هاي أو اللي بدل يدبت أنت جرت مركز ليه راد أيه كوف ليه أنت ما قن ما بلغ هاللعبة دي ليه راد أنت جوكت جدا سوماليا كلية دخل إن لقى من دونا قف ك بقول كنت درد كسو هذا سوماليا لكن الصومالي دون كمرك لقى سو عروري لسوق كان الصومالي دخل جدا على قف كنت ندوب دور يسنتيال بسوق هذاي. وأما تنتهي جونيو دولدة إثيوبيا يدو حيلة هذاي أنا أقولي لو حنا تأكلين جري دولدة مريكنكا. الصومالي أنا مريكنكا ودولدة هسيد وين وتاجرة أما مرتها الصومالي هذا دولدة أي لسه فنتها أي كميتها. مركب حيلة إثيوبيا حركها أي سوق قصتي. وحنا لقى ما قبنا كرو سياسي وحكم ما قبنا كرو أبي أحمد مهرز تاعي كرو حتى أن دكان بد أن أفكار الله سارن حركة هاي سوق قصتي بقوله ولا أدري عرك سكوت شجرت أمني جوا فرح كبعي وحكم ما ويلني نبيلي بد ما تيجي دون تان نقول ببداس يوجز كيس كلوغ دونا ككلو ما يسند دونا قاعد يجي معروش يا لقى بحدونا لكن دكان تفيرو أمانتو قاعد يجي معروش يا لقى تيجي نقول بقولك سوا كود عسنا يا يتوه بينو نقول هاي أودي و dalalka dal sabool ah oo dadkiisu ay tiro badan yihiin dadkiisu maartay dalalka xaaladooda aan la saadaalin karin ay kamid tahay rejareeto wuxuu yiri waxaan ku maweeliyaa shacabka badba tagaysan hadii badasi ay dhici weydo waxay noqon in dadka loo kala baxo oo gacan wax lagu kala goosto haddii wad ogtahay gobolka axmaarada dagaal ka socda nimankaas xagee u socdaan waxay ku leeyahay youtube wax xuquuq u haysan waa nimankii axmaaray youtube laga soo gaaray ee sheegin jiray ethiopianimada qorbi la taageen isbaar wadooyinkii oramada isbaar ay la taagantay tigray iyo xaaladooda waa laga deernaya marka dadkaas dhan mareekanka waxay leeyeen hadaynaan si uu ayna dadkan ku taageerin u diyaar garooba qaxooti bilyan malaayiin ah oo qaxa oo aan la garanayn iyo inay dadkan gacantooda wax ku raasadaan oo ayagu weerar iska qaadaan bilaa dowlad ah oo ayagu jamhada ah ay Soomaali irtiga weeraraan marka waxa la si loo kala badbaadiyo dadkaas waa in xal waar la keeno Soomaali la soo cadaadiyo horta si markii loo fiiriyo shido waxyaabaha qaar waa iska maala yacni waa sababtoo ah marka aad tiraahdid metel caruur aad dhashay caruurta aad dhashay waa shan ama waa lix ama waa toddoba ama waa toban haddaad tiraahda caruurtaada hilib iyo maalin waxaad cuni doontiin iyo bariis iyo qalab joogta ayaad cuni doontiin hadda iska baahnaada haddaad tiraa caruurta kaamiyalayaan marka shacabka Itoobiya iyo metel 120 milyan haddaad tiraahdaan sanado ka bacdi ama toban sano ama laatan sano ka bacdi ayaad bad iyo waxa heli doontaan maxalla nolol iyo kaluun ay heli doontaan had iska baahnaada kama yeelayaan waa sida caruurta oo qal sababtoo shacabku way baahin nolol u baahin waxba kama doona caruurta sadaad adiga mudadaalin alaada wala mudadaalna laakiin waxay la tahay in arintaas ay tahay waxba kama jiraan Abi Axmed iyo maamulkiisana ay u baahan yihiin maalgashi iyo nolol kale iyo dakhli kale iyo caalamka u soo gurmada laakiin uma baahno dagaal ina galaan kaba soo qaad hadda 120 milyan bad way ku fashilmeen haddii tiraa dagaal iska gala ma galeen sababtoo nin baan dagaal ma gali karo nin direksan oo marka caloosh wax ku hubsaday ayaa dagaal gari karo laakiin nin baahan oo maalmo abaar iyo baahi iyo dhibaato uu dhamaanayo dhulkooda goboladooda ma aamini karaan inay dhahan dawladda aan dagaalamayn wuxuu ku dhintaba ma yaqaanaba marka ilama ahayn in 120 milyan ee Itoobiyaanka ay u dagaalami doonaan dhul iyo bad aysan lahayn haddii uu dagaalamayna hore ugu dagaalamayaan teeda kale arintan la isla dhaxmaray ee ah Abiy Axmed ku madadaalinay shacabka Itoobiya shacabka Itoobiya akhli leeyahay wuxuu ku wax lagu madadaalinayo u jeeda in wax meesha al macna ina wax meesha yaal inaysan ahayn way u jeedaan sababtoo ah in arintan dhibaato weyn ay ka iman karto in hadii mar la yiraado in waa baahantiina dagaal gala burburka iman karo imaana hadii la yiraado in Mareykanka ilaa in nagu taageer Mareykanka wax khaldan kuma taageer karo sababtoo qof wadankiisa ku qasbi karo in lagu taageero suurgal ma aha ceeb ayaa halkaas ka soo socoto ee Itoobiyaan waxa u roon kaliya in hadda ay tiraahdo heshiiska badda waan ka laaban qalad u ahaa hadan bad u baahnaayo meel wax kala soo degnaan dawladda federaalka ha noqoto Kenya ha noqoto meel kale ha noqoto xirir aan sameysanayn waa kala soo degeyna hadda Djibouti wax kala soo degaan Djibouti dhibku ma qabaan waa kala soo degaan wadadan waa hagaagsan tahay degdegin waa hagaagsan yihiin laakiin waxay rabaan lacagta safaraha badan ee cashuurta looga qaado inay baaqato oo markaas bad cilaa iska qaataan musabbiix maamulkiisa hadda jawaarada ku jira arinta heshiiska oo gal xataa wala yaabay marka caalamka ma taageero doona Itoobiya Itoobiya ma cilaa la marsin doonaan si aaminsan waad maadsan tahay sidoo kale warar xasaasi oo ka imanaya qoyga Itoobiya waxay sheegeen inay ciidamada TPLF ay qaadeen weerar culus oo ka dhanaha ciidamada axmaarada iyo Eritreanka ku sugan ee gobolka lagu muransan ee Walqeytar ama sidoo kale dagaaladu waxay ka socdaan Raaya magaalada Aramata oo ah deegaanada lagu muransan yahay ee hadda wayd ugu dambeysay axmaaradu ay gacanta ku haysay ayaa la leeyahay ciidamada TPLF ayaa weerar qaaday dagaalkan hadda laba maalin ayuu soconayaa baa la yiri oo warbaahinta dhan ee gobolkaasi isgaarsiinta ayaa ka go'an
wax ma artaa warbaahin halkaas ka soo tabisana male laakiin xogaha ka imanaya iyo furmaha tigreegu ay soo tabinayaan ayaa inay alaamada weerar ku qaadeen halkaana dagaalku uu ka socdo deegaankan ay gudaha u galeen dhul badan ay ciidamada axmaada ka saareen dagaalkuna uu sii soconayo dagaalkan waxa ka walaacsan baa leeyahay dawladda federaalka ee Ethiopia oo hadda dagaal culus kala kulmaysa jabhadaha faana iyo awale haddii tigreeguna dagaalkaasi ku soo biiraan tigreegu waxa la leeyahay laba qorshe mid baa u yaala inay gobolkaasi gacanta ku dhigaan markay gacanta ku dhigaan ay xuduudan isku xidha Eritrea iyo Ethiopia iyo Sudan dekedan qalalan la dhaho Humeira haday gaaraan ina ku dhawaaqaan ba laga yaabo leeyahay Ethiopia ka go'een oo Ethiopia ka go'een oo gabi ahaanba dhulkoodi uu xor u yahay gobol dhan ba ka maqan TPLF oo dhulkii xuduudii Sudan ay deris kale ee Sudan ilaa Eritrea dhulkaas dhan ba ka maqana oo gacantooda ilaa labada sano dagaalku socday dhulkaasi Tigreegu wixii dadka degan waa dad axmaara laakiin maamul ahaan waxa hoostiga jireen deegaanka Tigreegu hoostiga jireen marka gacantooda ka baxayna dhulkii Tigreegu ay deganayeen bas ay xoreysteen halkaas ku sugnayeen hadda mayna dagaal dambe qaadin oo waxay ka baqayeen dagaalkaasi dhimasho badan geysan sababtoo ah maxaa degan dhowr milyan oo qof oo waxa degan axmaara ah oo hubaysan baa degan haddii halkaas galaan ayayna khasaare iyo dhimasho badan kala kulmay laakiin dawladda federaalka ayay ku leeshiyeen inay san nabad ayay waxbada ka dhicin ay dhulkooda ayada u soo celiso oo dhulkan Tigreegu ay lahaan jiray gobolka Tigreegu ka tirsanaan jiray axmaara dhulkiina ku laabta Tigreey maamul u sameysta si nabad aan wada shaqeyn laakiin dawladda Ethiopia ku guuldareysatay axmaaradii baa dagaal kula jirta ee dawladda Ethiopia Ethiopia halkaan ma tagay military Ethiopia ma tagay karo halkaan waxa ku wada sugan ciidamada Eritreana iyo axmaara iskaashanaya oo ku heshiiyay in aan abiina la shaqeynin Tigreena la iska celiyo Tigreey iyo Eritreyaanku cadaw way isku yihiin waana markii abi uu lagu qabtay Eritreyaanku ee dhabarka ka jabiyay ciidamada TPLF gadaal ka soo weeraray way marka halkaas waxa la leeyahay waxa ka soconaya hawlo aad u culus oo inay Tigreegu guuleystaan baa laga baqay haddii Tigreegu guuleystaan laba colaadood ba halkaas ka imanay dawladda Ethiopia caqabad ku tahay haddii Humeira gaaraan dhabarka ayay kaga dhufanayaan dawladda Ethiopia Addis Ababa toos u aadayaan balaleen oo Addis Ababa ay halkaan hub iyo saanad military ba keenayaan oo Masar iyo waxay la hadlayaan Suudaan oo in halkaas hub loo soo mariyaa marka dagaalkan aad buu culus yahay axmaarada qudhigeedu laba dagaal buu ku noqonayaa dawladda Ethiopia dagaal bay kula jirtaa Tigreena hadda dagaal kale la gasho ayay qudhigoodu halkaasii hawlo badan ba ka soo socda marka dagaalkaana waa in si weyn isha loogu hayo Ethiopia isbeddel weyn buu ka dhalin karaa waa leeyahay dagaalkaas sidoo kale faano waxay sheegeen inuu wali dagaalku ka soconayo deegaanka ka fogaan caasimadda deegaanka Xamaarada halkaana ay dagaal culus kula jiraan dawladda Ethiopia waa ay wadamada ciidanka Ethiopia halkaas waxa ka geysanayeen duqeymo aad u culus oo ay la beegsanayeen dadka rayidka meelaha ay ku urursan yihiin dadka magaalooyinka soo barakacay ay duqeymo ku garaacayeen way dhahayaan faana ku dhex jirta ciidamo faana meesha degan dhalinyaradu waa wada faano khasaare baa halkaas ka dhalanay laakiin dagaalyahanada faano warbaahinta waxay la taagan yihiin dagaalku waa gabagabo shacabku waa inay adkeystaan duqeymaha iyo weerarada Abiy Ahmed waa kuwa lagula xisaabtami doono shacabka waa adkeysta dhalinyarada ugu yaraan 16 jir ilaa 60 jirku waa inay ku soo biiraan waa inay dhimashada la ogolaado waa in dhimashada kadib inaan barwaaqo gaarin axmaaradaanay waa inaan arintaas ogaataan axmaaradu waxa ay leeyahay taageero waxay ka haystaan deegaano badan oo sida Soomaalida oo kale ah ee madax maamul saaxiibada ee balale oo maamulka abi aan ku qanacsaneen oo ay leeyihiin anaga iniga roonaan doona oramada duulaanka ee deegaanka Soomaalida ku habsatay ee hadda la leeyahay hadda waxa lagu leeyahay 60,000 oo qoys oo walaal ay barakicisay oo magaalooyinkooda ay ka soo rartay yaa meel la dejiyay leeyahay Abiy Axmed wuxuu leeyahay waxaan dejinaynaa Bayaxow oo aha dhul dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Gudaha ka tirsan oo dhulkii qaxootiyada guriyihii waagay maxaabiista loo dhisi jiray ee Cabdiley waqtigiisa guriyo badan laga dhisay oo maxaabiista loo dhisay maxaabiista Cafiye ee dib u dejin lagu sameeyay dhulkii waa la leeyahay oramada dib loogu beeri gudahan hadda leeyahay laami iyo balaaya laga dhisay oo magaalo dhan waa la horumarinaya oo kaabayaasha dawladda ayaa dib loo dhisayaa iyo airport international la dhisay la leeyahay waa magaalo la rabo inuu mustaqbalka lagu soo guuro oo Ethiopia ay marti gelisay dhul istiraatiiji ku taala guday oo waxay qaadaysaa 100 milyan Ethiopian way deegan karaan gobolka Shabeelle way deegan dhulka waa istiraatiijiyada iyo sida uu weyn yahay waa uu deegi karaa way deegi karaan marka waxyaabaha ma halka ka socda Soomaaliduna culays baa adsaba oga imanaya sidaas bay hoosta uga taageerayaan xoogaga axmaarada ee duulaanka wada gooni oo wari warkeenii ayaan ku guda jiraa gobolka Nagab ee dawladda deegaanka Soomaalida waxa ka socotay magaaladiisa Ceel Weyn oo ah caasimadda gobolkaasi waa ugu dambeeyay kulamo waxa ka soo saaray hay'adaha xuquuqul insaanka iyo madaxda dawladda deegaanka Soomaaliya ee koonfurta dalalka ay dokumentiye ka diyaarinayeen dhibaato gobolkaasi ka dhaca gobolkaasi wuxuu ahaa gobolkii ay sida weyn isku farasaareen oo ONLF iyo ciidanka Liyu Booliska dawladda deegaanka Soomaalida waqtigii Cabdiley uu xilka hayay gobolkaasi saldhigyo waaweyn waxa uu ahaa ONLF oo waqtigaasi awood badan ku lahayd gobolkaasi ama dawladda deegaanka Soomaaliya intan Liyu Booliska in aad u awoodaysan Liyu Boolis iyo ciidamada Tigray ee Ethiopia ay hoggaaminaysay ciidanka Ethiopia ee TPLF ay hoggaaminaysay
هل كاسي وير وحكو قادنا لما هذين قبل كاسي وحال يلي دوان قلنت هذا اللي قسمي والويس وعطا والكو من جوجته ما أنت أوكلية وحي مريسة أفر كن صدح بقول لبعض تانية تتوقف ولا الدري وقو هذا وقدتك على اللي رأي يتوبيان كم جيران وقدت سوما ليد وان أفر كن وقف مين اللي قدري يا ديغانا اللي قدري على الشيء وقدتك اللي دوان قلو قبور هذا عدتك اللي جيني وقدت مركي اللي هايدو كل سنة يو أيامان قبوري بعلى ترنا يا دك الواس وقبوره وحالو ليه هاي إيش شال إنت هنقول مالك سقبور قبورنا دك زيال لي يتوبيان ليس يجي بورسية كوشة قيم سنة على شوشة قيست ياشي مركا ديان كسم هذا وحنا من أيام قلنا هذا وحكم بالله من دونه قبل كست حسوق لوجي سوين سوين دوان كلي إن لا ليش دوره هذي هذا قبل كنا قبل ما هذا كلي عيشان كم كسي دوره كوي طبعا كقبل كله تنا حنا قبل كيسه صوشيك تو نو بدت كده انتو سوق قرن دونه مركا وحنا ما يدب محمد صفر محمد مروح عليه من عينه ديان كسم هذا مركو حلك جيبت غير ورانون ما يحد بعد هكذا عادي ولا حسوقي تضبطن باللاي dad badan ma hoosta ku wada ooyna hooyayoga iyo abayoga iyo walaalahooda la laayay yar ogahay bir laakiin hanu far farna bir mustafa walaalkiis la dhashay walidii la saa hanu far hata abi gaadho laga tooray liverpool gaadho ka tooray farfaatsan ha ma faade marka mustafa markii uu yiri war waan ognahay dhibaatooyinka haysatay yaa na far farna baa booga yana taaban dadku way cunayaan noo banigi diliyo cid weerto garanay marka waxaad mooda hada ay dib u bilaabato hadii gobolka noo duwan gali laga sameeyay dadkii liverpool ku laayeen washan kun hada si maray gobol ka daran ma jira gobolka qorax iyo gal waa gobol ugu daran lagu dagaalamay ee liverpoolski ethiopian kisla socday ay dadka ay olafti dadkii kale ee shacabka ay kula dagaalamayeen oo gobolka shabeelle ka soo gaadhay asna gobol iyo wardheer iyo doolo gobolada ugu daran waa iyo gobolka faafan gobolada ugu daran dagaalka halaaga uu ka dhacay bay kamid deegaanka waxa la heli ka tirsan ee aanu filayeen ee ka tirsan yiin gobolka faafan sida galaal shoo kareete dagaal ahli ka dhacay wan dhay ayaa 700 qof kabadan ee lagu dilay oo dagaal halkaas ka dhacay ciimay YouTube dadku wax suuqayeen marka waxaan soo laabanayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xaaj Jamaal wuxuu u socday Addis Ababa ee shirar baan bilow dhawaan wufti baa xagaas jiray ay Mareykanka iyo dawladda dadna xugna hayna dawladda Jubaland laakiin Mareykanku ma waxa si xaq ah loo yahay madax Mareykanka socotay inay la kulmeen shirki maxaa soo cusboonay safarta Xasan Sheekh Maxamed aan horta aan Xasan Maxamed aan asagoo Kismaayo jooga ay wuxuu ku dhawaaqay inuu tagi doono dalka Ethiopia gaar ahaan magaalada Addis Ababa aan shirkaasna uu ka qayb gali doono marka dadka Soomaaliyeed qaar waxay leeyihiin inuu ka qayb gala maahin qayb kamidna waxay leeyihiin waa inuu ka qayb gala waxa la wixii la sheegay ogaada wixii qalada meesha ka socdaana iska dhiciya taas ayaa dadka intooda badan ay meemad saarayaan waxay leeyihiin madaxweynaha waa inuu tagaa waa inuu shirka qayb gala waa in aan ra'yiga dawladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda ay qabaan waa inuu koor sheegaa dadka meesha isugu imaanayo ee dadkaas wafuuda caalamiga sida Mareykanka iyo Yurub iyo Galbeedka dhamaan ee midowga Afrika isugu imaan doono shirkaasi markaa waa in lagu cadeeyo muqifkeeda Ethiopia oo aan runta lagu sheegaa marka madaxweynaha inuu Addis Ababa tago aan dadkana oo la qaybsado waxa la wixii Soomaaliya ay qabto fikirkiisa meesha uu ka cadeeyo waa muhiim dadka Soomaaliyeed waxba dhihin lama tagi karo inuu tago maahin hadaan tagin gadaashaa wax lagu kala qaadanaa marka waxa dhila waa in Soomaaliya ay shirkaas ka qayb gashay madaxweynaha waa inuu tagaa waana in la soo xaqiijiya guusha marka Soomaaliya ay gaartana caalamku wala socday waa inuu mar labaad meesha ka cadeeyaa dhig kara shido ee waad maadsantahay gooniyo qodob ugu dambeeyay warkeen ayaan joognaa ee Soomaaliland ee hawlo badan ba ka socda ee Soomaaliya waxay sheegtay in haweeyay soo ceshatay sidoo kale Soomaaliland waxay aad uga dheeraynaysaa jiska Ethiopia la gashay maxaa u dambeeyay aan Soomaaliya heshiiska ay la gashay aan Ethiopia ay ka qoomaynaysa gaar ahaan Muuse Bihi Cabdi waxa la leeyahay wax oo caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliland u sheego siyaasiintooda iyo waxgaradkooda iyo shacabkooda midna ma hay sababtoo ah heshiiska uu la galay wuxuu noqday heshiis waxba kama jiraana heshiis aan soconaynin oo dhaafi waayay meesha asaga oo ka arimay Hargeysa iyo wajaale intuu dhaxeyso ayuu dhaafi waayay marka Abiy Axmed noo diidan oo la kulmo Muuse Bihi dib dambe la kulmo uu diiday arinta marka waxa keenaysa fashil iyo ceeb soo jaaday reer Soomaaliland gaar ahaan Muuse Bihi Cabdi arinta marka waxa la leeyahay la yaab ay ku noqotay in dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan reer Soomaaliland inay arkaan in Muuse Bihi oo macna ceeb darteeda magaalada Hargeysa xataa dhax socon la taas marka waa fashil teda kale waxa jirto inay bari la soo dhaafay hawada Soomaaliya la isku heystay ay sheegayaan in Soomaaliya inay hawada soo ceshan doonaan qaramada warqad u direen warqadin aan loo soo jawaabin maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliland malaku wala go'een aan la ogeyn qaramada midow Soomaaliland hawada goon u siineyna ma dhihi karto wax suuragal ma aha ee marka Soomaaliya halkood ayaa la xukuma halkaas koodna Muqdisho ayuu yaalaa waana koodka hawada oo ururkan la yiraahdo ICAO ka diiwaan gashan waana mid loogu talagalay wadan walbana halkood uu leeyahay marka hadii la yiraahdo matalan Djibouti had korka go'da Soomaaliya waa weeladahay furugoon ay leedahay oo la siinaya
ee hadii mar la Soomaaliya way ka go'day Soomaaliya inteeda kale aydan wala siina hadhu waxa way hawada ayda maamulays laakiin maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayaa hawadiis goono maamulna waxa ka jiraan waay hadii hadhu Soomaaliya la siina Puntland la siiyo SSC la siiyo kadibna Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug la siiyo Hirshabeel ay noqonaysa marka waxa soo waxa suuragal ahayn waana wax wadan mideysan oo hal wadan ah in la kala qaybiyo san suurageli doonin waana ceeb markaasi aan ku soo food leh in Soomaaliland dalka hadii lacal ay suuragasho in arintaas loo sameeyo marka suuragali ma aha islay waad mahadsantiin daawada ee barnaamijka shisheer garay meel fog la gaarsiiyo sidoo kale dastuurki Soomaali wax ka bedelki doodis aad u taagan tahay xilbanaadu aad bay ugu kala aragtid weyn dadba waxay leeyihiin dastuurka hadda sida ay dawladda Soomaali ku soo gudbisay hadii lagu ansixiyo ee hawlo badan ba ka iman kara Soomaaliland ee khatar bay inay go'do ay qarka u saaraan Soomaali waxa ku qoxayaa ku qorayso dad badan Soomaaliyeed oo hadda dalka dibadda jira asoo ku qurbaha jira kuwa dalalka deriska ku nool ayaa inay dalka Soomaali xuquuq u yeeshaan ay ugu dhigaan madmadow galayaan xilbanaada intooda badan waxay soo jeediyeen in qodob kamid ah la soo saxo hawlo badan baana ka socda ee Soomaali Soomaali geedibay tahay meel bayna geed u tahay meeshaan inay khayr noqoto ayaa rajaynaynaa inta barnaamijka barnaamij la mid ah ku kulmi doono waxaan idin leenahay sida ay nabad